tababarkan oo isa kaashanayaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo xiriirka kubadda cagta lagu qabtay magaalada Boorama ayaa ahaa mid macallimiinta ama tababarayaasha kooxaha heerka labaad iyo heerka koowaad ee gobolka awda lagu xoojinayay habka tababarnimo. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 xisha ah, isla markaana la gudoonsiin doono macallimiinta la yidhiya kooxaha ay ka faa'iidaystay tababarkan shahaadooyin aqoonsi. Waxaana furitaanka tababarkani ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Caydid, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka awda iyo xiriirka kubadda cagta ee gobolka. Ugu horreyn, Xasan Siciid Dheeldheel, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka awda oo hadalka qaatay, ayaa waxa uu tilmaamay. Caawa oo munaasabadani ay daaran tahay tababarka koojajka Serie A-da iyo Serie B-da ee gobolkan awdal oo u bilaabmi doono caawa aynay noo socon doonto 3 xisho 3 habeen oo ay caawa ka kow tahay. Waxaan leeyahay dhammaan ciyaartooyeen macallimiinta ka faa'iideysanaysaba casharadan halka ku qaadan doono, waxaan leeyahay in aad si habsami leh oo xushmadi ku dheehan tahay aad u duruusta la idinsiinaya aad u qaadataan, isla markaana aad uga faa'iideysaan kooxahaad macallimiinta u tihiin ama ee ahaata ama bi ahaatee. Waxaa kaloo idiin sheegayaa ninkii aanan workshopka ka faa'iideysan ee macallina macallinimo nooma mateli doono, sababtoo ah waxaa la siinayaa macallimiinta siminaarka qaadata ee 3 casho qaadata shahaadooyin baa la siinayaa. Shahaadadaasoo ah uu ku mutaystay inuu macallin yahay. Intaa kadib, Liibaan Maxamuud Yabaal oo ka mid a xiriirka kubadda cagta gobolka awdal ayaa ka warramay tababarkan iyo ujeeddada uu daaran yahay. Runtii sidii marka horeba aan iclaaminay wuxuu daaran yahay meetinkani in maaragtayneed ee kooshashka la siiyo training-kaas oo maaragtayneed ee kor loogu qaadayo xirfadooda tababarnimo. Marka waxaan leeyahay insha allah waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan dhammaan tababarayaasha maamulada heer koowaad iyo heerka labaadba. Waxaa ugu dambeyn madashaasi hadalka qaatay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland Fu'aad Axmed Cali, waxaana uu tilmaamay tababarkan iyo ahmiyadda uu u leeyahay macallimiinta kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee gobolka awdal. Caawa waa habeen qiimo ku leh ciyaaraha gobolka awdal, waa habeen halkan lagu soo bandhigayo ama lagu qaadanayo tababarka loo yaqaano SLF Level 1 Football Coaching. Sida aynu ognahay, dunida dal waliba wuxuu leeyahay aqoonsi tababarayaasha la siiyo oo xirfadooda runtii u caddaynaysa in ay xirfadle tababarayaala yihiin, isla markaana iyadoo lagu maamuusayo milgaha iyo sharafta macallimiinta dalkaasi. Federation-ka kubadda cagtu sanadkan wuxuu bilaabay markii ugu horreysay in uu dalka oo dhan arrintaa runtii ka fuliyo, isaga oo runtii kaashanaya oo garabsanaya oo siyaasad ahaan runtii ka shidaal qaadanaya siyaasadda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha in horumarinta ciyaaruhu dalka ay runtii wada gaadho. Sanadkanna runtii Boorama waxay noqonaysaa ama awdal aan idhaahdee magaaladii koowaad marka laga yimaado caasimadda jamhuuriyadda, iyadoo nasiib u yeelatay in tababarayaashoodu ay runtii shahaadada halkan ku diyaariyaan. Insha allahu tacaala tababarkani wuxuu socon doonaa oo lagu mutaysan doonaa waa 36 saacadood oo isugu jiri doonta practical iyo theory. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Soomaaliland, magaalada Boorama.